السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن مركلة إيو كلنا إنو كجوده هل دونا عايمسكا ما أنت وحن دنيا إن إذا كلا هذلو إن سدية آيات كهلي كرتا إن عايمس قيميس وشبيه هاي إن أيان ربع ما أنت إن دور قلب عن إذا كلا شيء كرايو إن قلب كأوجه الرئي وحاوي دي أدوني سو إن عايمس إن قيميس وشبيه إن هذا شو حلو باهي إن عاد dhowr meelood marmarto waa inaad shop karayso si fiican oo aad dhowr company oo kala duwan aad isu marto kambaniyada qaar lacag aad u fara badan ayay geliyaan in ay xayeysiin TV-ga ka samaystaan oo aad mar walba aad TV-ga ku aragto xayeysiintoodii maalin walba 24/7 sidaa daraadeed dadku waxaa weeye kambaniyadaas ayaa waxaa laga yaabaa inay u qaataan inay kuwa kale ka wanaagsan yihiin marka qofku intuu ku yimaado uu ku yiraahdo kambaniga noocaas ma haysaa laakiin taa micnaheedu ma aha kambanigaas inuu qiimaha ugu jaban ku siin doono marka waxaa la sameeyaa dhowr kambani ayaa la isu maraa si markaa mid walba adigoo muxuu ahaayey coverage isku mida ka samaysanaya aad isku daydo inaad qiimihii aad isu barbar dhigto taas waxay kuu sahlaysaa in aad ogaato kambaniga qiimihiisu jaban yahay inaad si fudud aad ku ogaato marka koowaad kambaniya aad u fara badan ayaa la isu maraa agency dhowr kambani wada matala haddii aad u tagto sidayda oo kale waxaa weeye waxay kuu sahlaysaa in aad muxuu ahaayey qiimo ku qanciyana hesho dhowr kambanina hal mar lagu wada fiiriyo adigiyo aan muxuu ahaayey dhowr meelood kale aad aadin marka dadka aad iyo aad waxaan ugula talinayaa inay muxuu ahaayey kambaniyada dhowr kambani ay fiiriyaan marka ay doonayaan inay caymis jaban ay ogaadaan qodobka kale oo aad ku heli karto qiimo jaban waxaa weeye waa inaad isku daydo in aad hesho wax alla wixii qiimo dhimis ah ee uu kambanigaas ogol yahay inuu ku siiyo haddii aad driving record wanaagsan aad leedahay qiimo fiican ayaad helaysaa haddii aad gurigaaga aad haysato dhowr gaari oo dhowr darawal ay joogaan oo dhowr gaari leh waxaa la isku daydaa gaariyaasha oo dhan in hal policy la gashto hal insurance inaad wada gashaan baa la isku dayaa waayo gaariyaashu qiimo dhimis ayay isu sameeyaan halka guri uu dhowr qof jooga laga yaabay inay dhowr insurance kala duwan ay ku kala jiraan marka waxaad isku daydaan in aad gawaaridiina oo dhan aad hal meel wada gashataan ta kale ee aad qiimo dhimista ku heli kartaan waxaa weeye waa multi policy discount wax la yiraahdo arigaagu caymiska uu ku jiro ayaa waxaa la isku dayaa gurigan inaad gashato waayo labada policy qiimo dhimis ayay isu sameynayaan waxaa kale oo la sameeyaa haddii badanaa inagu dadka Soomaalida waxaynu deganahay apartmentooyin baa laga yaabaa oo guryo ma lihiin renters policy waxa la yiraahdo ayaa la sameystaa apartmentada aad degantahay ayaa policy lagu sameeynaya policyga lagu sameynayana muhiimadeedu waxa weeye in aad qiimo dhimis ku hesho weeye waxa laga yaabaa wax aad u jaban inuu kugu kaco maybe 10 ilaa 12 dollar bishii isku celcelis inuu adiga kugu kaca laga yaabaa laakiin waxaa dhici karta in uu caymiskaagi gaariga uu ka tuuro 20 ilaa dhowr iyo 20 inta u dhaxaysa marka yani uu isbixinayaa discount qiimo dhimisna aad ku helaysaa waxa kale aad sameyn karto qiimo dhimista aad ku heli karto waxa weeye haddii aad hal mar 6 bilood oo kale haddaad hal mar isku bixiso ama sanadkiiba aad 2 goor isku bixiso inkastoo laga yaabo dadka badideeda inaanay u suura gelin laakiin taas qiimo dhimis ayay iyaduna ku sameynaysaa waxa kale ee iyaduna qiimo dhimista ku sameyn karaya waxa weeye haddii aad sarab gareysto automatic payment oo bangigaaga toos loogala baxo sidoo kale paperless haddii aad samaysato oo muxuu ahaay halkii warqadaha kambanigu uu guriga kugu soo diri lahaa oo kale haddii emailkaaga lagugu soo diro qiimo dhimis bay iyaduna kugu sameynaysaa waayadan dambe waxaa weeye kambaniyadu waxay aad isugu dayaan in ay maaragtay paperless wax walba ka dhigaan oo emailkii wax walba lagugu soo diro kala baxdo waayo warqadaha guriga lagu soo diray qiimo aad u fara badan ayay kambaniyada ku kacaan qiimihii ayay iyaguna waxay sameynayaan idinka unbay waxay sii dul saarayaan customerkii unbay qiimihii dee ay sii dul saarayaan so haddii email aad leedahay oo markaada account setup garaysato oo halkaa aad warqadaha kala baxdo iyagana qiimo dhimis ayaad ku helaysaa ta kale ee runtii aad u muhiima oo qiimo dhimis wanaagsan aad ku heli karto waxaa weeye device ay kambaniyadu waayadan dambe soo saareen oo gaariga la geliyo oo ay qofka ku eegaan qofkan khatartiisa ay ku ogaanayaan iyo gaariga sida uu u wado device-kaas intaan arkay Soomaalidu sas badan ayay ka yara qabaan laakiin run ahaantii wax maaragtay dib kaama soo gaarayo the only thing ay eegayaan waxa weeye qofkan uu gaariga u wado haddii uu breega aad u qabto oo kale dadka maaragtay breega xoog u qabto uu yahay markuu istaagayo ama gaariga qaboojinayo waayo inta badan waxaa dhici karta qof ka dambeeyo inuu ka daba yimaado kugu dhaco ama markii aad
meel layd ah laga dhaqaaqayo oo kale qofka hadduuna si xawli sare ku dhaqaaqin iyo haddii uu freewayga ama muxuu ahay highwayga uu saaran yahay haddii uu 80 uu ka dulmaro oo kale waxyaalahaas ay badanaa eegaan oo ay ku qiimeynayaan qofkan khatartiisu intay la eg tahay laakiin qiimo dhibis buu guud ahaan kuu sameynayaa waana device-yadan badanaa hadda kambaniyadu dhammaantood way la soo wada baxeen waxaana dhici kartaba dhowrka sane soo socdaba in khasab qof walba lagaga dhigo because waxay rabaan shaqsi walba iyo muxuu ahay khatartiisa in laga ogaado discount fiicanna way kuu sameynaysaa kale ayaduna qiimahaaga hoos u dhigi karta waxaa weeye gaarigaagu hadduu gaari duqa uu yahay qiimo fara badanna aadan ka soo bixin aad iyo aad waxaan kugula talinayaa waxaa la isku dayaa inaad liability gashato liability-guna micnaheedu waxaa waaye wixii dhiba ee aad dadka kale u geysato iyaga iyo hantidooda ayuu kaa bixinayaa markaa gaarigu haddii uu gaari duqa yahay liability ayaa la gashadaa taasoo markaa qiimahaaga hoos u dhigaysa dadka waxaan arkay Soomaalidu badanaa iyagoo gaari duqa wata haddana full coverage doonaya iyadoo markaa hadhowt haddii qofkii uu shil galo uu muxuu ahaa ay dhacayso inuu ogaado dee gaarigii wax qiimo nafle inuuna uga soo noqon ahayn in badanna uu insurance-gii dee lacag iska siinaya markaa lacag ka luntayna way noqonaysaa gaarigu markaa hadduu gaari duqa yahay liability ayaa la gashadaa guud ahaan maanta intaas ayaan doonayaa inaan kusoo koobo sidee ayaad ku heli kartaa caymis jaban aad iyo aad ayaad mahadsantihiin haddii aad u baahan tahay caymis jaban igu soo booqa xafiiskayga oo ku yaala cinwaanka aad hoos ka arki doonto sidoo kale waxaad naga soo wici kartaa taleefanada shaashada ku qoran Facebook waad naga heli kartaan muxuu ahaaye asxaabtaadana la share garee videoga. Waa mahadsantihiin.